magaalada muqdisho xilibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maqribkii caawa ka badbaaday isku day dil sida ay sheegeen xilibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya xilibaano la hadlay idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho iyo qaar bartooda facebook ku soo qoray ayaa waxay sheegeen in xilibaan cabdullaahi maxamed nuur uu maanta la rasaasiyey gaari uu saarnaa oo maraya degmada cabdulcasiis ee gobolka banaadir xilibaanka uu ekeen in la hadashay waxa uu sheegay inuu caafimaad qabo oo aysan jirin wax dhibaato ah oo isaga iyo ciidankii la socday ay soo gaareen balse gaarigii uu la socday la rasaasiyey xaafadda jeneraal daa'uud la yidhaahdo oo degmada yaaqshid ee gobolka banaadirna ka tirsan asgari ka tirsan ciidamada militariga soomaaliya ayaa lagu dilay waxaana dilkaasi la sheegay inay fuliyeen koox hubaysan saraakiil militariga soomaaliya ka mid a ayaa u sheegay in askarigan la dilay xilli uu halkaasi ku sugnaa rag bustoolada wata ayaana dilka fuliyey magaalada gaalkacyo ee gobolka mudugna waxaa lagu dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka puntland iyo askari la socday wariyaha idaacadda kulmiye ee gaalkacyo liban cajiib xaaje ayaa iga waramay dilka xildhibaanka loogu geystay gaalkacyo waa maadsan tahay dibli ku weysan bustoolado ayaa caawa waxay weerar ku qaadeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka puntland oo lagu magacaabo abdixakiin macalin daahir kaasi oo fadhiyey hotel classic ee magaalada gaalkacyo dablida weerarka geysatay ayaa la sheegayaa in ay goobta ay ka baxsadeen waxaana halkaasi ay ku fureen rafaad aada u badan waxaana sida dadkoo joogayaal ay noo sheegeen halkaasi ku geeriyooday mid ka mid ah qalada xildhibaanka iyadoona dhaawaxaan loo qaaday isbitaal xildhibaanka islamarkaana la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada gaalkacyo balse markii dambe saraakiisha caafimaad iyo isbitaalka ay xaqiijiyeen in dhaawacii soo gaaray xildhibaanka uu geeriyooday waxaana dilka kadib bilowday howlgallo xooggan oo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka puntland ay ka wadaan magaalada gaalkacyo gaar ahaan halka uu dilku ka dhacay marka ma xildhibaanada baarlamaanka oo puntland buu ka tirsan yahay mase golaha deegaanka ee gaalkacyo wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka puntland kuwooda laga soo doortay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug wuxuuna ka mid ahaa xildhibaanada ugu firfircoon ee laga soo doortay gobolka mudug isla markaana ka qayb qaatay inta badan nabadda iyo xasiliinta gobolka mudug waxaana aad dilkiisa ugu xumaaday inta badan bulshada ku nool magaalada gaalkacyo kuwaasoo aada u cambaariyay dilkaas liban waxaa iga warantaa wax dad ah oo kale oo meesha joogay dhaawacyo soo gaarin ma jirta ama dhimasho ma jiraan marka laga reebo askariga waardiyeenaya iyo xildhibaanka oo ku geeriyooday mana jiraan cid kale oo dhaawac ama dhimasho kale soo gaartay oo ka mid ahaa dadkii hotelka fadhiyey askariga ma dhaawacba mise waa dhimasho askariga uu geeriyooday marka labadooda halkaa bay ku dhintay waxay iga warantaa tirada dadka lasoo qabto waa meeqa dad badan baa la sheegaya in ciidamadu amnigu ay qabteen dilka kadib ilaa hadda saraakiisha lamaha ammaanka maysan xaqiijin balse waxay sheegeen inuu weli u socdo howlgallo xoogan oo lagu baadi goob iyo labadii qofood oo bistooladaha ku weysnaa ee dilka u geystay xildhibaan kulan wanaagsan dhegeystayaal barnaamijka xog wareysi ayaad maqlaysaan waxaa idinka raaligelinayaa halkii aan idinkugu sheegay askarigii jeneraal daa'uud in la dilay lama dilin waa dhaawac rasaas lagu furay dhaawacii usoo gaaray ayuu u yaalaa isbitaal ku yaala magaalada muqdisho magaalada muqdisho xaaladeeda maalmihii lasoo dhaafay waxaay ahayd mid aada u qasan waxaana aada u kordhayay dilalka laga fulinayo magaalada waxaana arrintaasi ku abuurtay walaac badan dadka ku nool magaalada muqdisho mid ka mid a dadka ka faallooda dhinaca amniga ayaa hay-adaha ammaanka ku dhaliilay in magaalada muqdisho ay wax ka qaban la'yihiin dhinaca amniga xaaladii ugu xumeedna hadda ay marayso aan fiiriyo qaabka hadda wax u jiraan iyo sida maaragtay xaaladdu tahay waxay u muuqataa in ammaanku uu maaragtay boqolkiiba xataa aan toban gacanta lagu haynin ayay u eg tahay sababtu waxay tahay in fal la fuliyo falkaa haddana la duubo haddana lasoo bandhigo waa arrin maaragtay aada iyo aada cajiib u ah oo la yaab u ah oo maaragtay in meeshaasu aysan wax ammaana uusan ka jirin caddaynaydo ayay maaragtay arrintaasu maaragtay caddaynaysaa marka waxa waaye marka arrin dib u noqosho u baahan waaye arrin ka fiirsasho u baahan waaye arrin dharandirin u baahan waaye arrin in maaragtay si saxa arrintaa loo wajo oo dadka amniga lagu aaminaayo ama loo talagelinaayo ay noqdaan dad maaragtay wax ka garanaya arrinta saas ayay ku wanaagsanaa leedahan isleeya magaalada muqdisho ramadaan waa 7 maalmood
dadka lagu dilay waxa lagu qiyaasayaa wax ka badan 20 ilaa 25 ruux inta u dhaxeysa siyaabo kala duwan loo dilay qaar kood markii la dilay muqaalo laga soo doobay baraha bulshada la dhigay marka fursada inta leeg xagee ka heleen ragga wax dilay oo intay dilkii fuliyaan deetana duubay magaaladii ku shaacinaya taas waa maartu way muuqataa sababtu waxay tahay control aan marka aad fiirido sideedaba nin askariya oo labisan waxma qabto dal maaragtay ama magaalo waxaa maaragtay ammaankeeda lagu sugi karaa in maaragtay la sameeyo dad nabad sugid ah oo sax ah nabad sugid ah waxaan ula jeedaa dad maaragtay darcab ah oo aad iyo aad maaragtay u tababaran shaq fara badan hayo magaalada maaragtay ku dhashay kusoo koray afartan jirro iyo shan iyo soddon jirro u badan aad wax ogaal u ah dalka garanaya dadku maaragtay meelaha ku badan yihiin garanaya meelaha dhibku ka imaan kara garanaya meelaha lagu ordi kara garanaya meelaha maaragtay isha khatarta ku imaan karta garanaya mid labaadna aan hub iyo lagu garanayn maaragtay isha iyo difaac inay wataan aan lagu garanayn haddana aad u tababarano haddii ba taasna waxay u baahan tahay maaragtay dhaqaale fara badan iyo farsamo iyo qolabii dadkii maanta ammaanka ahay inay xoog fara badan iyo fikrad fara badan iyo maaragtay security entrepreneurship dad ah oo xuquuqaal ah oo maaragtay xamarna kala garanaya waxaa la yaabka jira waxaa ka mid a markaala saraakiisha ka mid oo maalin hadlayan maqlahay maar xataa xaafadaha ma garanayo dibka jira waxa waaye xaafada uu tilmaamayo iyo meesha uu sheegayo iyo meesha dadka lagu dilay iyo meesha wax ka dhacayaan inay kala duwan yihiin ay u badan tahay marka dadka noocaas ammaan ma sugi karaan maqdishoona weligood ma fahmaya wax joogana ma garanayaan wax ka socdana ma garanayaan dadkii eelka u ahaa oo garanayana waxba lagama weydiino sida muuqata oo tilaamadii weligeed ku socon jirtay kasii wadaan marka waxaan isleeyahay maaragtay arrintaas in arrin aad iyo aada loo fiiriyo oo maaragtay balammaanka waa arrinta ugu kabtar sare maanta waddanka taalla oo maaragtay investmentiga laga sameeyo la-yahay oo maaragtay beesha caalamka soo booqalaadahay wax kasta laga sameeyo la-yahay oo soomaalida dhaqaalaha haystee dhaqaale caasimada iyo gobolada u gasha la-yihiin arrintaas in la fiiriyo oo si saxa loo fiiriyo oo dhibka meeshuu ka jira la ogaado oo shaqo xumida dhalinyarada faraha badan la haysato sidii lagu dabooli lahay la ogaado wax fara badan wax laga bedelo meesha dadka lagu diliya dadaa ku nool ama dowlad ha noqdaano ama dad shacaba ha noqdaano markii ay xaaladan gaartay in dadkii inta la dilo haddana la duubayo maxaa aamusiya shacabkii ku noolaa deegaankaas nuucii doonaaba ha noqdaano aqoonyaha isugu jiro waxgarad isugu jiro ganacsato le haween le miyaanay ahayn laftirkooda inay dowladdii gacan siino dhibka ugu daran waxa waaye horta arrintaas marar badanna waa laga doodo fara badanna waa uga qayb galay v o eday meelo lamid aan ukaan uga qayb galay dhibka horta ugu daran waxa waaye dadku yay isku haleeyaan su-aashaas weligeed laysma weydiiyo dadku hadday arkaan dowladoodii ordayso oo ammaankii maaragtay boqolkiiba boqol gelinayso oo maaragtay xoog fara badan la gelinayo oo la dadaalayo oo wax fara badan oo adayga iyo karti ka muuqato oo maaragtay howlo fara badan la fulinayo oo wax fara badan oo dambiyo hore u dhac inta laga daba tegay la keenayo oo xoog fara badan iyo qulqul nabad sugdeed oo aad u xoog badan oo shaqaynaya dadku markay arkaan way dhiiran karayaan gabagabada barnaamijka ayaan ku dhownaa markana gobolka mudug koonfurta gobolka mudug ee bartamaha soomaaliya wararka laga helay waxay sheegayaan in 12 ka mid a odayaasha dhaqanka oo deegaankaasi ku nool in al-shabaab bay xireen maanta sababtuna waxaa lagu sheegay in loo yeeray saakay lagana dalbaday inay keenaan dhallinyaro al-shabaab u dagaalama odayaashii markay diideen kadibna al-shabaab bay xireen sidaas waxaa soo sheegaya wariyaha idaacadda kulmiye ee magaalada cadaado ku sugan sheekh maarke maxamed suuli xamaasanta xuseenow deegaanka caad ayay ugu yeeran shabaabka odayaashii qaar ka mid odayaashii deegaanka camaara iyo sidoo kale xillebi iyo deegaanada ku dhowdhow markay halkaas ugu yeereen odayaashii maaragtay maanta ilaa saaka ilaa galabta kulan baa socday oo ila lahaayeen odayaashi waxayna ku amreen inay maaragtay caruurtooda keenaan la tababaro odayaashina waxay ugu maqaalaan inay diideen qaar badan oo ka mid a deetana odayaashii waxaa laleeyahay way xireen maaragtay wararka kala gedisan baa kasoo baxaya ilaa haddana odayaasha xaggooda ay ku maqan yihiin sidoo kale xuseenow dadkii ku sugnaa deegaanka camaara galabtay ilaa caawo fiidka hor waxay bilaabeen inay kasoo barakacaan qaarkood oo waxay usoo guureen sida maaragtay dadka deegaanku ay sheegeen dhankan iyo cadaado iyo baxdo iyo iyagoo kasoo qaxay kadib markii shabaabku ay amar dulligeen odayaasha dhaqanka ku aaday inay keenaan ciyaalkooda si loo tababaro tirada odayaasha maqan waa meeqa sharmaarke tirada guud waxaa laygu sheegay ilaa 12 odayaasha deegaanka ka mid ah oo kasoo kala jeeda camaara ilaa xillebi iyo deegaanada miyiga hoos yimaada waaya marka goorma ayay ku baxeen al-shabaab dhankooda goorme ayay aadeen imise saacadood ay maqan yihiin saakay ku baxeen sida lai sheegay oo ay u yeereen shabaabku markay tegeen deegaankana waxay sheegeen ujeedada ay ugu yeereen marka hore umaysan sheegin laakiin markii ay tegeen deegaankii waxaa dadka deegaanku ay ii sheegeen inay maaragtay amar dulligeen ah inay keenaan caruurtooda
isla markaa wax la barayo lana toobarayo taasna odayaashu way ka biyadeen deetana waxay sheegay ardaysan keenin ciyaalka in ayagu ay xiran yihiin oo xabsi la dhigay marka arintaas markii dadka deegaanka ay soo gaareen xabsi badan ayay ku abuurtay isla markii dadka deegaanka amaara oo culayska dhankiisa ay u badnayd oo runtii inta badan ay isha ku gudayeen maadaama deegaankaasi deegaanada ugu dadka badan uu ka mid yahay waxa la ii sheegay dadka deegaanka qaarkood hadda goorrooda aan la hadlay waxay ii sheegeen in dadka ay bilaabeen baraka dad ilaa qoysas badanna ilaa galabta ilaa caawa ay ka soo guureen deegaankaas iyagoo u soo hayaaba dhanka cadaaba iyo baxbay ugu dambeen sharmaarku ma jirtaa cid dadaalo samayn karta oo isku dayi karta inay ogaadaan odayaashan iyo waxay ku maqan yihiin iyo wax wada xaajood ka geli kara ma jiraan dadka deegaanka oon la hadlay qaarkood inkastoo cabsi badan xuseen way ka muuqatay oo dadku markii aad la hadlayso ay aad u cabsanayaan haddana waxay ii sheegeen odayaasha dhaqanku inay weli ku maqan yihiin wadahadalla uu socdo maaragtay nimankaasna maaragtay amar ay dulligeen odayaasha oo ah inay wiilashooda keenaan caruurtooda keenaan iyo in iyagu ay la xero oo maaragtay xabsi la gelinayo marka welina odayaasha dhawaysa soo noqon halkaasay jiraan maaragtay cabsi badan baana jirta oo ku aadan odayaashay xaalkooda sidau noqon doono qayb igu dambeeya barnaamijka ayaan ku dhownaha dhegeystayaal qaar ka mid a warbaahinta magaalada muqdisho ayaa maanta waxaa lagu baahiyey iyo saacadii lasoo dhaafayba in xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ay lacag ka heleen madaxtooyada dalka min $5,000 oo laga keena dalka qatarna xildhibaanada loo qeybiyey taas oo aanan jirin sabab ama wadiiqooyin sax ah oo lagu siiyey sida ay sidaasoo kale ay qoreen siyaasiyiinta arrimaha soomaaliya ka hadla xildhibaan doctor go oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaan weydiiyey waxa ka jira wararka sheegaya in xildhibaanada lacag loo qeybiyey bismillaahi raxmaan raxiim naala umahadsantihiin radi kulmadii idaacadda waa mahadsantihiin runtii beryahan waa arkaynay idaacadaha iyo facebookyada in laga soo qoro in xildhibaanadu lacag meelaha ka timid wadamo kale laga keenay hadda sida la loo dhigay ay u qeybinaysay xildhibaan dowladda federaalka ay u qeybinaysay ama madaxtooyada loogu qeybinayay arrimahaas arrimaha aniga aan ogahay ilaa hadda wax isuu gaarin ma jiraan maxaa la yidhahda waxaa loo badinaa in wararkii hore iska yihiino kutukatanaynta ah xildhibaan intuu u yimidna dee lacag $5,000 la isoo siiyo madaxtooyada ay soo siisay almaarag anna wax ii keenay oo yidhi maanaha xildhibaanada baan ka mid ahay inay lacagtaan hoo hagga lagu soo siiyey malaha lacag markii la bixinayo waxay u baahan tahay justification ama waxay u baahan tahay caddayn ayay u baahan tahay sababta loo bixinayo maxay tahay xaggee laga keenay maanaha maxaa loo bixinay waa ogtahay waddanka dhibaatooyin badanaa ka jiro sida fatahadaha ka jiro dad badanaa dhibaataysan marka u malayn maayo madaxtooyadu inay lacag noocaas ay bixinayso xildhibaanada isha $5,000 siinayso iyo wixii lamid a ma garata warbaahinta qaar way daabacayeen rag siyaasiyiin oo caana barahooda bulshada ee bejka ayay kusoo daabacayeen oo ay qorayeen marka ma iska warqabtaan mise waxaad leedahay shaqsiyadaydu ma arago way dhici kartaa in arrinta ay dhacdo dad kale ay qaataan niyo anagu ma garan karo cid sheegayso xildhibaan ah inta u yimidna sida marka hore warka aan kugu sheegay oo ay leedahay manaa $5,000 la siiyay ay leedahay maana arag haddii anna layma keenno oo maxaa la yidhahda ama meeshaas ay taalla ay kasoo qaadan layma dhihin marka garan maayo maxaa la yidhahda waxyaalaha loogu dan leeyahay laakiin kolleyba ma hubo maxaa la yidhahda in waxyaalahaas ay dhacayaan ama ma la dhihi karo hadde mawshin baa socday xildhibaan waxbaa loo qeybiy waa maqli jirnay mooshinkiiba lacagta ay ku baxday waa la maqlay oo waa la sheegay xildhibaanada qaar waa sheegeen laakiin tan haddana mooshin ma jiro waxna ma jiro xildhibaanadii baa lacag loo qeybinayaa maanan maqal marka waa iska war oo war suuqeed wa intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xog wareysi oo aad kala socoteen idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho tan intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doona nabadgelyo gogob rashiyo qalawada guracan